waxaan rabnaa inaan warbixin idinka siino wixii ku soo kordhay shilkii diyaaradeed ee ka dhacay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. War saxaafadeed, shilka diyaaradeed ee ka dhacay garoonka Aadan Cadde 11/7/2023 saacaddu markii ay ahayd 12:23 PM 6:23 oo duhurnimo 11/7/2023 waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde shil ku gashay diyaarad nuuceedu yahay E-120 oo ay samaysay shirkadda diyaaradaha Imperia ee laga leeyahay dalka Brazil. Diyaaradda waxaa iska lahaa shirkadda Hal Airlines waxayna ka soo kacday garoonka diyaaradaha ee magaalada Garoway. Waxayna ka degaysay garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho. Markii shilka uu dhacayay, waxaa diyaaradda saarnaa 34 qofood oo isugu jira 30 rakaab ah iyo 4 shaqaale diyaaradda ah passengers and crew. Badqabka diyaaradda waxa ay dayactirkii u dambeeyay gashay 5/5/2023 waxayna haysatay shahaadada muujinaysa in ay shaqayn karto release to service. Shahaadadaas oo ay ka soo qaadatay shirkadii dayactirtay shirkadaasi oo degan waddanka Koonfur Afrika lana yiraahdo MRO. Cimilada: xilliga shilka diyaaradeed uu dhacayay, cimiladu way hagaagsanayd, ma jirin wax roob ah. Waxay ka soo dhacaysay dhanka koonfureed ee 210, xawaaraheeduna wuxuu ahaa 17 mile per hour, taas oo ay ku degeen diyaaradihii ka horreeyay. Duuliyaha diyaaradda waxa uu u dhashay dalka Tanzania, wuxuuna haystay ruqsadda lagu wado diyaaradaha oo loo yaqaano ATPL Air Transport Pilot License, wuxuuna lahaa khibrad ku filan oo la isku halleyn karo. Sida uu qabo sharciga hay'adda duulista rayidka Soomaaliyeed SOMCAR Barti 13, baarista shilalka diyaaradaha waxaa u xil saaran Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada. Sidaas awgeed, waaxda baarista shilalka diyaaradaha waxay soo saartay warbixintii hordhaca u ahayd shilka sida uu qabo sharciga caalamiga ah ee ICAO Standard Lefaqa 13-aad. Sida ku cad warbixinta baarista shilka, duuliyaha waxa uu xakameyn waayay diyaaradda kadib markii ay cagadhigatay eerboorka Aadan Cadde sababo la xiriira dabaylo awood badan oo ay la kulantay diyaaradda. Dabaylahaas oo sababay in diyaaradda uu ka jabo tiirka lugta bidix main landing gear, kaasoo keentay in waddada uga baxdo dhanka bidix ayna sidaas ku gashay shilka. Sida ku cad warbixinta hordhaca ah, waxaa sababta ugu weyn ee shilka iska lahaa dabaysha loo yaqaano windshear oo ka dhacaysay goobta cagadhigashada garoonka ee loo yaqaano runway 05. Sida uu qabo sharciga hay'adda duulista rayidka Soomaaliyeed, Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada waxay soo saartay riboot hordhac ah, waxayna soo saari doontaa warbixintii ugu dambeysay final report ee shilka muddo 1 sano gudihiis ah. Markii ay dhammayso daraasadda labada sanduuq ee codadka qabta, kuwaas oo loo yaqaano black box CVR iyo CVR ee diyaaradda ku xiran, alla mahadiis ma jirin cid ku dhimatay shilka diyaaradda, balse waxaa jirtay dhaawac yar oo soo gaaray 2 ruux oo ka mid ahaa rakaabka diyaaradda. Baarista guud oo aan soo gabagaboobin weli wixii soo kordha shilkaasi diyaaradda waxaan la wadaagi doonaa shacabka Soomaaliyeed. Wabillaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.